odayaal suudaama aha ku dhinteen maxaa la dhahay boosaaso marka dhimasho way dhacday dadkii ay ku dhacdayna weli dhaawacoodii waxay la yaalaan isbitaalada marka taas waxaan rabaa horta inaan hoos ka xariiqo oo aanan la xaqirin dhibaatadii ka dhacday boosaaso iyo dhibaatadii ka dhacday beledweyne walow ee beledweyne ee aada iyo aada u darnayd su-aasha aan qabo ugu horreysa waxay tahay dadaal fara badanaa geliseen wax badanaa qabateen marala markaan horta aan qabtay riboorka oon fiiriyey gadaashiisaan fiiriya waxaa ku qoran soomaaliya say ahayd before aana federaalka qaadanin somaliland budland and central south central somalia i think federaalaa qaadanay stadiyaan nahay waxa aad baaritaanka ku samayseen ama aad projecteynta ku samayseen civil society haddaad tihiinna waxay ahaayeen stadiyada marka maxaa loo soo qaadi waayey oo maabkaa saddexdii qayb loogu kala qaybiyey soomaaliya oo aada waaqaca maanta aan ku taaganahay oo dowlad federaala aan qaadanay ku heshiinna kuna dhaqmayn ilaa hadirtaan loo sameyn waayey squeshinka koowaad kaas waaye midda labaad runtii waxaa oo su-aasha labaad oo qabay waxaa aada u sharaxay cabdijaliil oo ka hadlayay guddiga oo khilaafaadka guddiga khilaafaadka annaga markuu dhibkan ugu soo dhaco utagno xama qaba karin way iska saarnaayeen way samaysnaayeen awood ay ku qaadaan khilaafaad iyagoo beledweyne joogo ma jirin xataa waxay ugula talinayeen bax ee xamar aada xamar ka soo dacwo meeshii la rabay meeshaa joogtid inaad ka dacwo kartid oo waxa ku haysta aad ka qaba kartid marka qofaa ka dacwoone qofaa u dacwoone qofaa cabasho ka sheegana isla halkii qof waaye inaa marka waxaa la rabaa arrintaaseeti aysan ku ekaanin hadeertaan oo haddana aan labaatan iyo lixda isla caqabadan aana ka hadlin pressure lagu saaro xukuumadda in la aado doorasho toos ah dhibaatada waxay keenaysa waxay tahay doorasho qofii cod ahaa laleeyahy qofii codna ma la gaarayo soomaalilana maqan constitutionka ma dhammaystirno khuraafaad badanaa la akhrinaa laakiin doorasho toos ah oo dad la diiwaan geliyey waa la qaban karaa waa la geli karaa civil society-gan waxaan rabnaa arrintaaseeti inay maaratay qayb ka qaataan warbixintii dhacdooyinka ku dhex jiray qaarkood haddaan isdultaago aniga aan markhaatiga ka ahaa xildhibaan farxiyo iyo aniga waxaan isla joognay beledweyne mustaqbalka waxaa u baahan in laga gaashaanto saraakiil inay maamulayeen doorashooyinka qaarkood oo kuraasta qaarkood ay ciidamo ay is hortaageen warbixintiinina way ku qoran tahay si madaxda markaas meesha joogtay ama maamul goboleedka xukumaysay si aan laysu dilin darteed inuu dhiig badbaado oo ummadda ayna isku dhicin waa ku qeexdeen meesha warbixinta laakiin mustaqbalka maxaa daba yaalla waay waxaa daba yaalla in rag kale ay ku fikiraan haddiiba qori lagu qaadan karo doorasho lagu joojin karo inay qori samaystaan yacni farxiyo waxay u ciil qabtaa doorashadeedii kursiga ay ku geli lahayd waxaa lagu hor istaagay hub marka maadaama lagu hor istaagay waxay u ciil qabtaa inay afar sano soo socota inay qori samaysato marka taas markhaati aan ka ahayn madaxdii meesha joogtayna waxay badbaadinaysay inuusan dhiig daadanin taasna waxay la tahay xaaladii meesha ka jirtay ahayd guddiyada doorashada iyaga laftirkooda waxay arkayeen fursado inay meesha ka sameeyaan ama dhaqaalo ama jago ay ka sameeyaan qofkii guddiga dhexgala inuu ahay qof fursad helay marka doorashada lama dhihi karo marka way madax bannaan tahay haddiiba marka qof kasta u interesti ka raadinayo guddiga xallinta khilaafaadka xallinta khilaafaadka iyaga laftirkooda ayaa abuuraya inay khilaaf xalliyaan si ay u dhahaan soo dacwu si kursiga loogu soo celiyo hebel labadii qof oo iska soo horjeeda kii soo qaatay ma aha kan kale ay ku dhiirigelaya inuu dacweeyo si ay lacag ugu abuuraan ama mid ay rabaan inay kursiga ay mar dambe u baabi'iyaan doorashadiisa intaas marka waa intii warbixintii iyo waxyaabihii aan anaga laftirkeyga goobjooga u ahaa marka mustaqbalka waxay u baahan tahay waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaaba warbixinta aad ay u dheer tahay ugu dambeyn si kastoo lagu soo baxay cid kastoo danaynaysay oo madaxdii markaas fadhiday dalka oo madaxweynaha ugu horreeyey ee rabay inuu ku soo laabto xildhibaanana soo saarto iyo madaxda qaarkeed ee maamul goboleedyada oo ku fikiraya inay madaxweyneyaal ku noqdaan dad ay soo saarteen intiiba kumay faa'iideen
يعني جوش جوين الصومالي أي جرت واحد هاي إلى قف كست الله صار صارتي بركي لكن هل كاز هولك إنه سان سميني ويحي لو صار صاره تاسع مرخ مرخاتك أنا هاي فائدة لأنه أهين لحي تومكي نساس وكل أود عادي دت كي كنت شن أي إن أنت دت صار صارتي مدحبين كوسو نقدام كوميسو نقانين تنا مرخ سداس بركي قف كست الله صار صاره مركي لكنه هل لبان كبرك هذا waxa libaanada ku amaanaysiin ama ku bagaadinaysiin si kasta ku soo baxay in shacabiga Soomaaliyeed wixii ay rabaan ay sameeyeen marka ugu dambeeyay warkabaadi ku dheereeyay guranada la jooga intaas aan rabay inaan dhaho waxaan u mahadcelinayaa dhamaantii intii soo qaba qaabisay barnaamijkan qiimaha leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adoo mahadsantii ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed